dadka maanta doonaya saylac inay rabshada ka abuuraan waa dadkii inta badan waagi hore oran jiray awdal state markii fikirkii awdal state soo dhamaaday ee lagu fashilmay ee dee ummadii kale iyo reerihii kale iyo dowladihii markaa ay waxba ka dhageysan waayeen ayaa waxaa la soo rogay in la keeno qorshe markaa hab qabiila qorshahaasoo la doonayo in markaa focuska la saaray magaalada saylac hadday magaalada saylac noqoto magaalo ayagu ay markaa maamulayaan gacanta ku hayaan ama ay degan yihiinna inay heshiis la galaan dalweynaha Itoobiya la yiraahdo haddii dekada Jabuuti iyo dekada Berbera lagu dhibayo annaga dekad ku siinayna annagana taageer dhulka annaga bilaash ku soo deg Itoobiya waxay isticmaashaa dekada Jabuuti iyo dekada Berbera dekad kale dhaxda ku taalana looma baahna weligeed baan loo baahnaynba maxaa ka dhoofayaa dekada saylac lagu dhisay lagu hayaa xoog dhoof maayaan maxaa marka qarash inta loo geliya loo dhisaya loo baahna dekad dadku jeed bay u baahan yihiin beeriyo hormar bay u baahan biyo marka waxaan leeyahay dadkii fashilmay ayaa haddana maanta halka focuska saaraya waxaan leeyahay dad waxaa jira reer Soomaaliland ama kuwa reer Shaaqo ama kuwa kale oo direed oo marka arrimahan hadda ka taagan meeshaasi oranaya wargada birsi waa Soomaaliland gada birsi waa reer Soomaaliland waa tolkan laakiin fikirka khaldan cidna ka yeeli mayno in fikirka khaldan cidna laga yeeli maayo